wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa maxaa maanta ka cusub dagaalada yahuudda iyo falastiiniyiinta oo mujaahidiin ah yahuudda oo kiratay in laga soo rida diyaarad helikoptor ah iyo dadkii saarnaa kadib markii ay muddo qarinaysay hase ahaatee xamaas ayaa horay u sheegtay in ay soo rideen xamaas ayaa maanta meelo cusub oo gudaha israa'iil ah galay islamarkaasina gantaalo cusub ayay rideen wararkii ugu dembeeyey ayaan idiin haynaa yuhuudda maanta siddeed biri ayay u tahay madaxxanuun iyo hurdala'aan iyo welwel ayaa ku dhacay hase ahaatee lix saacadood ayay u qabteen dadka ku nool shacabka ah ee magaalada kasa lix saacadood ayay ugu dareen shalay ayay yidhaahdeen afar iyo labaatan saac ayaan u qabannay laakiin lama oga waxa ay samayn doonaan shacabka ku nool magaalada qasa ayaa go'aan gaaray mar haddii ay baxaan in la dilayo haddii ay joogaana la duqaynayo waa inay cadowga iska dhiciyaan warbaahinta aljazeira ayaa soo bandhigtay qaabkii loo soo riday diyaaradda helikobtorka ah ee yuhuudda ay lahaayeen taasina guul weyn ayay u tahay xamaas oo mujaahidiin ah aljasere ayaa qortay ciidamada yahuudda ayaa shaaca ka qaaday maanta oo sabdi ah in diyaaradda ciidamada cirka ay sabdidii lasoo dhaafay ku dhufteen gantaal lidka taangiyada ah oo ay rideen dagaalyahanada guutada al qasam ee garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee xamaas halka janaal saddex iyo toban israa'iil uu sheegay in diyaarad nooca qumaantiga u kaca ahay lagu soo riday maalintii ugu horaysay ee howlgalka daadadka al aksa kaasoo ay bilaabeen kooxaha iskacaabinta falistiiniinta ee ku sugan marinka kasa telefishinka israa'il oo soo bandhigay sawirrada diyaaradda helikoptorka ah ee gubanaysa ayaa intaasi ku dartay in ay la socdeen tiro askar ah oo ka tirsan qaybta baarataadka ee ka qayb qaadanayay dagaalkii ka dhacay deegaanka bari ee marinka kasa markii xubnaha alkasam ay la beegsadeen gantaal magiciisa loo yaqaano r b j weliyaha al jaziire ayaa sharaxaya in diyaaraddu ay ahayd nooca iyo suur xaqiijintaasina ay imaanaysa marka la eego isqabqabsi iyo duleelo ka dhacay agagaarka isra'il iyo fagaarayaasha falistiiniinta isagoo tilmaamay isagoo soo xiganaya ilowareedyada cibraaniga ah in weerarkaasi lagu qaaday diyaaradda helikoptarka isra'il ay leedahay waxaa laga yaabaa inay ku qasbeen duuliyaheeda inuu si deg deg aha u soo dejiyo diyaaradda kuwii meesha ku sugnaa way badbaadeen duuliyaha ka hor intaanayn dhicin oo u deb halkaasi qabsan islamarkaasina ciidamada yuhuudda ah ee halkaasi ku xasuuqmeen hase ahaatee israa'iil ayaa jabkaasi qhiratay oo warbaahintooda ayaa si toosa usoo tebinaysa goobaha falistiiniiinta ayaa horay warbaahinta israa'iil ugu sheegay in iskacaabinta ay la beegsadeen diyaarad helikoptar ah oo israa'iil leedahay ka hor inta aanan la xaqiijin maanta dhinaca kale guudada alqasam ayaa maanta sheegtay in mujaahidiintooda ay ka gudbeen xiyndaabka kalagooynta ee bariga kanyunis waxayna weerar ku qaadeen cadowga kuna burburiyeen saddex baabuur oo kuwa dagaalka ahe iska hor imaadkuna waa uu socdaa ayaa warbixinta lagu yidhi iyadoo maalintii siddeedaad uu galaya duqaymaha isdabajooga ahi oo ay diyaaradaha gumaysiga ahi ku qaadeen marinka kasa tan iyo sibdidii la soo dhaafay ayaa waxaa ku dhintay kumanaan shahiidayaal ah iyo dhaawacyo aad u fara badan oo ay ku jiraan carruur iyo haween iyadoo ay u dheer tahay burbur baahsan oo soo gaaray dhismaha la degan yahay oo dhismayaal muhiim u ah shacabka reer kasa ayaa lagu yidhi warbixinta aljasiira ay soo daabacday si kastaba ha ahaatee guuddada xamaas gaar ahaan alkasam ayaa maanta sheegtay in mujaahidiintooda ay gudaha xeendaabka kala goynta ee bariga kanyunis weerar xooggan ku qaadeen isla markaasina saddex baabuur ay ka gubeen yuhuudda baabuurtaas oo ahaa kuwa dagaalka isla markaasina duqaymo xooggan ku waday shacabka khase ku nool haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan dagaalka oo ku fiday gudaha israa'il iyo sacuudiga oo go'aan ka soo gaartay isla markaasina sheegtay in ay la safan tahay walaalaha reer falastiin dhaxal sugaha sacuudiga ayaa sheegay annaga iyo iraan waxaan la safan nahay reer falastiin si kastoo u caawin karna ayaanu caawinaynaa geesta kale diyaaraddii saddexaad ayuu madaxweynaha turkiga u diray dhankaasi iyo falastiin waxa ayna doonayaan in ay gargaar gaarsiiyaan dadkaasi halkaasi ku dhibaataysan laakiin adduunka oo idil ayaa ka digaya in yahuudda ay lug ku galaan kasa xograyaha guud ee qaramada midoobey oo maanta hadlay ayaa sheegay in halkaasi dhibaato xooggan ay ka jirto markay israa'iil leedahay reer kasa ha ka baxaan halkay aadayaan afarta qablo waa ay ka xidhan tahay magaalada laba milyan halkee la dejinayaa halkay ku noolaanayaan maxay cunayaan maxay cabayaan waa dad hadda duqaymo ku socoto dhimashadii ayaa la kala gurayaa waxaa jiro meydadka qaarkood oo loo waayo meel la geeyo ama isbitaalo la geeyo friijeerada qaar ayay ugu juraan ayaa la leeyahay si kastaba ha ahaatee qaramada midoobe cambaarayn oo keliya ayay hayaan beesha caalamka ayaa indhaha ku wada hayso xaalada guud ee dagaalada yahuudda iyo falistiiniinta israa'iil maalintii siddeedaad dhagaha dhiig ayaa ka socda maysan jiifanin siddeed saacadood oo xidhiir ah shirar aan loo kala kacaynin iyo ururka xamaas oo gantaalada iska soo tuuraya warkaynii hore oo aan ku tebinna ayaa ahaa in laba boqol iyo soddon kilomitir kantaallo gaaraya ay soo tuureen caasimadda yahuuddana lagu kala cararay guulaha walaalaha falastiin way isdaba socdaan ummadda muslimiinta oo idil ayaa ducada la garab taagan ummadda soomaaliyeed ayaa aad ugu ducaynaysa reer falastiin laakiin warbaahinta caalamka ee rer قلبيت كو اي قارينيان كليا اسرائيل وحا اي سميسة اي سود دينيان هسا تي الجزيرة ايا دحضة وحيرتي حقيقوين كو سابسن غزة ايو قو تدا القسم اما حماس وحا اي سمينيان شلي اي اي اهد مركي وريال كتر سن الجزيرة ادو قيمل لقو دي لي اسلامر كاسين اقاري اي سارنايان يهود اي وير اي اقنتالو كو واركي يقو دن بي وحا اي إن مصر أي دربي وين كدسيسو حتى فلسطينين تا وحا أي نشيغين qaxootiga aysan u soo gudbin dhanka masar laakiin ay dhankooda samayn doonaan wixii gargaar ah in ay gudaha falastiin ugu geeyaan taas oo ay ummadda muslimiinta ah la yaabeen falka uu samaynayo madaxweynaha masar fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa maxaa ka cusub dagaalka falastiin iyo yahuudda xalay ilaa saake maxaa dhacay yuhuudda oo afka gacanta saaratay kadib markii xamaas ay soo ridday gantaallo culus caasimadda dalkaasi yuhuudda ayaa lagu kala cararay awoodda xamaas oo dunida la yaabtay kadib markii ay duqeeyeen caasimadda yuhuudda ee talaafiif xamaas laba boqol iyo konton kilomitir ayay ka soo duqeeyeen caasimadda talaafiif ee yuhuudda yahuudda iyo caalamka oo afka gacanta saartay la leeyahay xataa yukurain ma haystaan gantaalkaasi ay soo ridday xamaas yukureen oo ay taageero weyn ka helaysa u s a neeto iyo yurub حتى ما هايستان جنتال كاسي سلمر كاسي لباب بقول ايه صدن كيلومتر أيو وحكا صدو قينا يا عاصمة دي أيا لوكال عري سياسيين عانه أو كسوغنا عاسمة دي يهود أيا وحا اللي يريي مرقرة ديقنين أه إنو سو سعود كنتال العصوب حسا أها تي شعب كي أيا أمري إن إي قدد كهوسة أما قريا هوسة قلان حماس أو أود داس بحري يهود أفكا يقعان تسارتين مدحوينها التركيقة أيا وحا لليا وحا وصود دي si uu gargaar u gaarsiiyo dadkaasi falastiiniinta ee masaakiinta ah wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan yuhuudda oo xasuuq ba'an u geysatay dad shacab ah shalay oo jimco ah ayay ahayd markii ay fariin u direen reer kasa waxa ay yidhaahdeen dhanka koonfurta aada hase ahaatee dad shacab ah oo ilmo iyo haween u badan ayaa gawaari bas ah qaatay mar allaale markii ay magaalada mar qasa ka baxeen ayay waxay la dhaceen gandaallo aad u culus halkaasi ayay ku dhinteen markii loo tagay aljazeira ayaa toos u soo tebisay waxaa la arkay oo keliya dadkii halkaasi basas ka saarnaa oo laga helay madaxyo iyo gacmo dadkii ayaa fajacay hadda go'aan ayay gaadheen reer kasa waxa ayna leeyihiin sharaf inaa ku dhimanna ayaa noo roon mar haddii aan ka baxno kasa haddii nala duqaynayo haddii aan gudaha joognone diyaaradaha yuhuudda ayna duqaynayaan waa qasab in aan sharaf ku dhimanno oo aan si toosa u shahiidno ayay dhahayaan reer kasa ka dib markii la arkay basaskii ka baxay magaalada kasa oo ay yuhuudda duqaysay shalay oo jimcaha masjidka barakaysan imaamkii dujinaya ayaa duco aad loogu ooyey u duceeyey reer falastiin asiga iyo dadkii halkaasi oo dukanayey ayaa oohin jabsaday isla markaasina ducadii ayuu sii wadi waayey imaamkii masjidka xaramayn dujinayey dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka